السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا وانا وناكسن داود يا الكوزو دوادا وركي تلفشك اس بي سي او دين كاي ماني اقرو ويقو دو بداد كو داون دون تانا وحا كمي دا مدعوين ها بنت لانو داقا حد ديگاي دسمها بلارين تا دكا دا مقالة دا بوساسو قد ديگا رماها قدها يقلها شعبك وكلان لاي شاي مسؤولين تا امنيقا دولة دا فدرالكا سوماليا تاليس قعيدة مدى صومالي لانو شيغين اي قعان تاكوها ايان امنيقا قودهان اي قبل كالصول خلاف صوكا لدحق قلي قلها ديگان كي مقالة دا برعو قدبا دا اي قدبا كالو فافاسان ايان اي دينكوها اي ناين تاوركوها ودا كوچرو انتا صوردان سيوحا كالصور ريا قدر سرو غادستا دا قيدة قناعسيقا واقاك دا وضيال السو نقشو ناكسن هاتا نوركي وفيتسن مدحونها بنتلان سعيد عبد الله هيدني ايا دغه دغاي دسمها بلارينتا دكه دمغالدا بوساسو اي خارونتا غوبل كبري سيده وربحنتن انو كوسو ديراي ولي خضر عبد القادر مدحونها بنتلان سعيد عبد الله هيدني ايا سي رسمه او دافري شقده بلارينتا او هورمارينتا لوو سمينايو دكه دمغالدا بوساسو مناسبه وها كا قيب غلاي مدخده شركه دي بي وول غودونكا غلا وكيلده بنتلان مسؤولين كا كلا ترسن غولياشا دولدا اسيمدا دقنكا سياسيين ايو مرتي شرف كلاي وزير كدكدها اي قاديد كبدا بنتلان احمد ياسين صالح هيا او قهران شرحي قاب كلوب بلارين ايو دكدا نعمان تواب رنواتن كي بيشا لباكم لباتن يسدح وحا بلاما يا اسمي يتكدا كستنشنكا ولغوطن الدرونا افر بقال يوكنتن متر افر بقال يوكنتن كام متر رنسي وحا يوكا لغر ريان سيدن او احسان اتقوه الريان انت كدا اسمي هيدا لدي الصوح بقال يوكنتن متر oo ka bilaabanaya tikadii hore jambigeeda dambeedanka maraakiibta iyadoo halkaasii horeyna uu ahaa baltiyadaasi ay u ahaayeen 1925 marka lagu daro 1920 ka cusub ee la dhisayo jambigaasi wuxuu noqon doonaa 325 oo awood u leh in ay ku soo xirtaan maraakiibta maraakiibta ugu waaweyn ee ah 325 kilometir markaba ayaa ku soo xiran kara qaadkiisuna yahay 10,000 oo container marka waxaad garan kartaan runtii in isbeddel sax ah uu iman doono extensionka ugu horeeya ee muddada sanadka aanu rajaynayno starting kiisii iyo bilowgiisina hadda ay idin muuqato oo tikadu alaabta construction equipment-ka ahayna markabkeedii hangarage ku taagan yahay maamulka degmada Boosaaso kan gobolka Bari isimada ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kale ee munaasabada ka hadlay ayaa soo dhaweeyay balaarinta degada ee Puntland ku talaabsatay ee kaabayaasha ku ugu waaweyn in maanta qaar kagu fadhiyo aad iyo aad baan u faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa waxaa la ka baahan yahay dhammaanteen inaan ilaashanno mashaariicda ka socota gobolka Bari iyo Puntland ba wax wanaagsan baan loo qabsoomay 4 sano hawjeeda dadka sida ay tahay sida laga dhigayo waa arday waxaad kaliya u dhin karaa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay mujtamaacayna waxa aan ma mujtamaac ku soo aanaya Boosaaso iyo wixii maadaan inaan arintaas soo dhaweynayno in la shaqeynayno sidii aan u gelinayno in aan wada shaqeynayno waxaanu maleynayaa soo dhaweynta korba Allaah ay tahay siyaad badan baa ka dhammay ka dhigay soo dhaweynta sanadka bacda maanta waxa la leeyahay shaqo lagu sameeyay marna waa gaabis marna waa horumar laakiin u dhaqay dadka ku sheegay ay ku dhigay ka haatay markii hadii la helo runtii in ay ka dhigayno noqoto dekad system continuousa waxa ay imanayaan markaas in wax badan oo laga badbaado oo ganacsigeena ka badbaadinay DP World is delighted to partner with the government of Portland on this transformation project which once complete it will unlock new opportunities and economic benefits for the state its people and wider region dekadana insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto dekad laga wada faa'iido oo gudaha Soomaaliya iyo geeska Afrika hadii la doonayo ka faa'iido hal qareera reer Boosaaso uu dheeray waxa weeye magaalada mashaariic waa weyn baa laga fuliyay mashaariic waxa rabaan ilaalin waxa rabaa wax kale oo dhinac socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Diin oo soo xiray munaasabada ayaa sheegay in dekada ay buuxin doonto baahiyo badan waxaan rajaynaynaa ilaahay dhigis inaan wada gudubno marxaladaas مرحلة تاريخية هي مرحلة كبرك بدن وكعسي يسان سيهور مركة بلارن
degaanadeen ku tilaabsanayaan uga jaan qaato. Waxaan rajaynayaa dekadan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qiray dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha qiimo ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeen oo baahi weynaan u doonta. Waxaan rajaynayaa ilaahay dadkiis hadal badan inuu sanoqon ficilkaas inuu noqdo ficil u faafa dhammaan geliga Puntland iyo degaanada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin labada meelood aan ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo wadada dheh fursad looma helin ama duruuftuma saabixin in marna wax laga qabto. Xukuumadda ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo wado jirin waxba tari mayso, haddii wadada la hagaajiyo deked jirin iyadana waxba tari mayso. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC Boosaaso. Taliska ciidanka Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan amniga guud ee gobolka Sool, sida uu warbixintan inoo ku sii anbaqaadayo wariye warsame Lacdheere. Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Lascaanood, wuxuuna sheegay in ciidamadii kala duwanaa ee soo dhoweynayay garaadadii soo gaadhay magaalada Lascaanood aanay ahayn ciidamo beeleed balse ay ahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliland, isla markaana uu sidaas u yeelay inaan ciidamo cadow ku ah Soomaaliland aanay soo gelin ciiddeeda. Wuxuuna intaas ku daray in shirka dhaqan ee garaadada beelaha dhulbahantay uga furmi doona magaalada Lascaanood ay amnigooda sugu doonaan ciidamada qaranka Soomaaliland. Wuxuuna shacabka magaalada Lascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ka taxsiyeyey dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii kala dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay. Wuxuuna shacabka magaalada Lascaanood ugu baaqay inay amnigooda ilaashadaan isla markaana ay nabadda iyagu u baahan yihiin. Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa'id u qabannay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan. Inaan halkan ka cadayno in nabadgelyada guud ee magaalada Lascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland. Waa kow, baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yahay aanay soo gelin gobolka. Marka hadalkan muumbalka ee la sheegsheegayo waxa weeye wadadka mubdi ka galay gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona ciidamada cidda nabadgelyada sugaysa waa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada dilqaafka ah ee meelaha laga leeyahay ciidanka qaranku dhig uma dhigi doono, waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawsha ay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qadarka hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan hawshaydii sidaa ahayd baanu soconnaa. Hadallada aan habboonayn in lagu hadlaynaan dhigta anagu dhig u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soola, waxaan leenahay nabadgelyada idigaa ku nool qof walba wuu baahan yahay nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya ciidamada gacan ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu
وارق وقشي أمني قنوة مهم دين تيناي نوناسا ونور يسنى الأمن والإيمان هذا أمن جري سلاة تكن ماي مهرة دي سعون مايسو قف النبض أخو سيحن باي هبيك قرقيس مكاس انت هاسبه سيقول دعضو وحاوه الرئيه والنبضة وانا اكتهين وحاكو صوبضان ايا خمري ايا وحلمي دا مغالا دا وحاسا مركاكو صوبضانا النبض قليل دا خلخل بي قليل النبض قليل دينا الى عشادة ايان دادو الله وانا نديقى تعسيرين انا مال انت هاوه سطلعوتاي وحقها جيق خلق الكاي لما شديد عضي يداوي عين بعد دوينه هو أن تحسبه كش أن وأن ودرنا إذا ما ضو ده بقى لو حيو سوق لأن بتجري ذينا إلى ليان مركي هروب أنها كي كتشوين وما يسوق لين وحك عليه لكن إن بتجري ذينا إنا إلى ليان بيسوق لين مركي هوش هاي اللي قلت لنا ده خلاصور دعيا mid askarta wax ku tuura iyo mid isaga lagu tuura ba khaladku u dhacaya laakiin khaladka dhacaya waxa weeyaan mid lagu suugay uu nabad galiyay mid wax kale loogu jeedo ma aheyn haduu dhacay marka waxa weeyaan taan waan diga tacsiidanaya in ilaahay samiriye iman allah ay naga siiyo in cid kasta ehelkoogi iyo umada shurree Soomaaliland ee ka baxayba waxaan mar labaad ugu celinayaa nabadda inaga ku nool nabadiina ilaashada السلام عليكم كرسي مسعيد علي وركه وربهينت اس بي سي هرجيزه علبان محمود شنبير او كاترسن غلاه ديغانكا دغمده برعا ايا شيغاي انو خلاف سو كلا دخغلاي غلاه ديغانكا سدا وربحنتن انو كو ايغيو وري صديق حسن وابي وحانا نرجينينا ان انغو خلدبانده انو بره سابكا غوبلكا دعوادو غدبنو سي كل فديغو قبسومو xildhibaan maxamuud shimbiro oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada burco ayaa eeda culus u jeediyay duqa degmada burco abdirsaaq xeero isagoona xildhibaan ku daha ka qaaday khilaaf muddo badan hursana u dhaxeeyay golahooda deegaanka waxaana xildhibaan maxamuud golahooda deegaanka ka difaacay eedaha bulshada u jeediyaan had iyo goor isagoona dhalilahaasi dusha ka huwiyay isla markaana ku kaliyeeyay maayirka degmada burco abdirsaaq xeero waxa xildhibaan ku intaas ku daray in kal fadhiyadooda qaar kamid ay u baaqdeen isla markaan u qabsoomi waayeen khilaafka ka dhaxeeya golaha deegaanka degmada Burco golaha iyaga deegaanka ee degmada Burco sida aad wada ogtihiin waxaanu nimi bishii shanaad ee 2020kii hadda waxaanu maraynaa muddo laba sano wax yar ka dhiman yihiin cabashada bulshada nagaga imanaysa ma hamid golaha deegaanka wada leeyahay waa mid u gaara tuqa degmada oo aanu ku imaamadnay oo aanu saaray hadaanu ahayn asxaabtii waliba ka soo baxday ee laga doortay isbahaysiga mucaaradka umaanan dooran tii isa qoon badan baan isugu keenay dadku markaa isu yimaaday golaha cusub yahay aqoon badan baa isugu dhiman dad cusub baan ahayn had iyo jeer saxaafaduna waxay boonboonisaa tuqayagaasi marka uu golayaasha ka hadlaayo iyo marka uu sheekeynayo wuxuu oran jiray waxa halay soo ahayd waxana soo kiciyay dareen tamaana ma keenin dareen shacab baan keenay ayuu oran jiray marka hadalladii wanaagsanayd iyo lagjiradii uu akhri jiray ee uu golayaasha iyo saxaafadda u soo bandhigi jiray ayaa baan u sineenin kan aydu ku mudnaa laakiin waxaan bulshada u sheegaynaa inuu noqday ninkii ugu liitay golaha master hero tuqa degmada waxaan nu rajaynaynaa oo bulshada u sheegaynaa waxna waa gole oo qorsheyaal sanadeed kay soo saaraan waxna waa fulin fulinta ayaa hawl wadista leh todoba kal fadhi baan fariisannay oo aan idin soo shaacinay oo aan bajijkayga idin soo dhigin qorshahi todobada kal fadhi aanu qabanayna waxba kama fulin qorshe kasto oo aanu soo bandhigno duqu ma fuliyo aqabadanna koobaad ee maanta ilaa xalay baraha bulshada waa ogeydeeno wararba la wareejinayay muuqaalkaygii iyo codkay qoraalkaygii iyo sawirkayga ku jiray waxa qoraalkaas falcelinta ugu badan ahayd maxaa golahiina ugu dhameystan weydiin ilaa golaha deegaan oo la doortay baa tahay shacabka iyo bulshada isu maqashiinaysa taa waxa aan u sheegayaa bulshada reebro
كالفردي جيجي سيديداد وحا أوبلا مشان إيا طبانكي بيشان كوباد إيسان داتكن سدحي لاتنك كالفردي جي لابن مالمود مركي وسعونا يي ولا تشوتي ودي دي دوقي دقمدو إنو صوفر يستوق قلهي حالي تانا وحكا نوغاني إنو هرقيسي إساقب بحي ميكي نلب بلانسانا إنو كالفردي جي كهدالو سند بعد ما دي ما دام سند ما دينا إسبربردقي دخلقة إيا خرشك إيا إسلا حسابتن كي أيا ندوني إنا نبوشادان اللوة داقنو قولاها يقنوكو حسابتن وانو كوكرغوين الآن ما انتو أي أفريا لاتن كي بيشة تهي إيا إلا يشاني يطبان كي بيشة مدة دا طبان كعشي أما كوي يطبان كعشا كالفردقي وتاقن يهي وانو كور وريقي إنا نقولاها يقنو كوادا حد الله way suuragal weeyday waxaanan rajaynaynaa in anagu xildhibaanada ah aanu bara saabka gobolka daacwadu gudbino si kalfadhiga u qabsoomo Sidiiq Xasan waaba Yurant SBC Burco gudiga arrimaha gudaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay la yeesheen masuuliyiinta amniga iyo agaasimaha hay'adda sidoonka qaranka ee Maasalaad afarlaatanka bisha koowaad 2023 waxa isku yimiday xarunta baarlamaanka gudida arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasaaradda amniga iyo hay'adda nabad sugidda hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa isku yimaadeen hawlahoodii muxuu aha joogtadaha waxay iska xog wareysanayeen way is xog wareysanayeen isla markaana waxay gudidu gudanayeen waajibaadka ka saaran hay'adda amniga iyo hay'adaha amniga hoos yimaada la xisaabtanka iyo korjoogteynta ay ku leeyihiin runtii waxay ahayd maalin aad u weyn waxay ahayd maalin weyn oo aanu dhigayno ama isdul saarayno bulkeetiga dowladnimada Soomaaliyeed ee cusub ay ku dhismi doonto haddii hay'adaha sirdoonku waagii hore ahaan jireen hay'ado laga boqo oo aan haysan kalsoonida shacabka waxa ay gudida iyo wasaaraduba ka shaqeynayaan sidii hay'adahaas ay u noqon lahaayeen hay'ado kalsooni lagu qabo shacabkooduna Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan lagana baxo mugdigii iyo madmadowgii iyo ciqaabahii iyo magaxumadii ay soo geysteen hay'adihii ka horreeyay ama qaabkii ay u shaqeyn jirtay hay'aduhu sidaas darteed waxaa xog wareysigaas ka soo dhashay in muxuu aha sharciga ay ku dhismo doonto hay'aduna laga wada hadlay agaasimahaana su'aalo fara badan oo maadaama xildhibaanadu ay mar walba shacabka wakiil ka yihiin waxyaabaha shacabka ku taagan ama shacabku ay tabanayaan yihiin kuwa ugu soo gudbiya golayaasha dowladda isla markaana muxuu aha uga hadla sida xaqiiqada ah waxaa dhacay markii si fiican ayaa la isku xog wareystay su'aali waafiya oo qiimo badan ayaa la weydiiyay qaybtii hore muxuu ahaa kulanka laba qaybood ahaa marka agaasimaha Mahadsalaad oo ah nin veteran oo siyaasi hore oo Riyo Cadaay ahaa badinada way is wada yaqaaneen xildhibaanada welina xildhibaan ah muxuu ahaa si fiican oo qoto dheer oo kalsooni leh iyo xogo badan oo naga qarsoon waxyaabo badan buu noo ifiyay waana lagu heshiiyey in wada shaqayn joogta iyo wada socod joogta mar walba la yeesho qaybta labaad waxay ahayd sidaad ogtihiin waxaa yaala baarlamaanka oo akhrintii labaad hadda ama gudida arrimaha gudaha iyo amnigu gacanta ku haysa sharciga ay ku dhismi doonto hay'adda nabad sugidda qaranka oo muxuu ahaa cusub sharcigaasi hay'addu sidaad ogsoontihiin baarlamaankuna doodii ugu horreysay akhrinta koowaad lagu cadeeyey sadex sano ma lahayn hay'addu sharci marka waa sharcigii ugu horreeyay ee hay'addu yeelanayso isla markaana si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka iyo waxqabadka hay'adda gudida amniguna muxuu ahaa ay ku leedahay korjoogteyn ama sharciga ay tahay gacanta ugu dambeysa ee baarlamaanka u gudbinaysa waxna way ku daraan waxna way ka dhimaan waxyaabo badan bay ka reebeen waxyaabo badan bay la weydiiyey khubaradii sharciga soo samaysay oo u baahnaa in la cadeeyo
iyo sababta ay ugu soo dareen iyo maxay ku keeni kartaa hay'adda magaceeda iyo kalsoonida oo baarlamaanku sii doono maxay u dhimaysaa waana la isla qaatay insha allahna waxaan rajaynaynaa sharcigaasi waa sharci u dhexeeya shacabka iyo umadda soomaaliyeedna horumar gaarsiinaya waa sharci loo sameeyey inuu mustaqbalka dambe boqolka sane soo socda waxna laga bedeli karo amendment lagu samayn karo laakiin salkii lagu dhigi lahaa in hay-addu kow ay gudato waajibaadka ay u haysa qaranka oo ah in ay soo saarto ogaato xogta qarsoon ee lidka ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba labo inay shacabka soomaaliyeed ka nabad galaan oo aanay sidii hay-adihii hore u shaqeynayn u shaqeyn ay tahay mid transparensa oo heshana kalsoonida shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya shacabka soomaaliyeed cadowga khawaarijta ee gacanta ku hayna la-aantii kama guulaysan karno idinka shacabow la-aantii kama guulaysan karno haddaan ciidan inta ugu badan geyno magaalada muxuu ahaa ma suuragal ah in xogta la helo saasi darteed hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku hadda waxay u diyaarsan tahay in ay inila wadaagto oo aada la wadaagi kartaan wixii xog ah waa hay-addiinnii way iska dhalan rugtay wejigii hore aad ku taqaaneen waxay ka shaqeynaysaa amnigiina waxay ka shaqeynaysaa mustaqbalka iyo horumarka dalka marka inaad xogta la wadaagi kartaan si aan cadowga uga adkaano wagaag daawadayaal waa naga intaas warkii idinka imaanayay magaalada garoowe ee caasimadda puntland aad kala socoteen shaashadda telefishinka s b c anigoo jaamac ciise maxamuud ayaa soo jeedinayay intaynu warkan war lamida ku kulmi doono nabaadiino isma dhaafnayo nooli kulanti